وزيرك وسارد مدحتوي دا قرنك السومالي لان محمود حاشي عبدي وزيرك وسارد بوصاية اسكارتين السومالي لان مصطفى فارح ابرار قدومية هيدا ديوانك السكادة دكتور شيخ سعيد محمد فارح اياهم باليو دري مدحوينها الشناد اي قرنك السومالي لان مدحوين موسى بيحي عبدي وحاني اي بيوغ بريين مدحوينها انو حل كاسيو فضيديو وحان هالكن هم باليو يبقادين بلارن وغسو تشيدين اياه madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo-xileedkiisii ku gabagabeeyay in uu suurtageliyo qarankan uu odayga u yahay inuu ka suurtageliyo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan hambalyeynayaa musharaxa jagada madaxweyne madaxweynaha cusub ee ku guuleystay jagada madaxweynenimo mudane Muuse Biixe Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo mar labaad ku guuleystay jagada madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici guusha ay xisbi ahaan kulmiye gaadhay iyo xilka loo doortay intaba waa ku hambalyeynayaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay mudane Muuse Biixe Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa xilka loo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay ku astaro u dhib yareeyo. Ilaahay baan uga baryayaa, waan u hambalyeynayaa, waxaan halkan uga hambalyeynayaa iyagana Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dulqaadkii ay muujiyeen, dabaradaygii ay muujiyeen, sidii fiicnayd ay uga soo shabkeeyeen muddoy doorashadu socotay. Aad iyo aad baan dhammaantoodba ugu hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland 5 sano ee soo socda mudane Muuse Biixe Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iminkana ah, haddana 5 sano dambe loo doortay mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Iyagana waxaan leeyahay labadoodaba hambalyo, Ilaahay subxaana wa taala xilkaa idinku asturo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaa kuwii cadaaladda dadka iyo dalkaba ku dhaqan Ilaahay idinka yeelo. Runtiina waxaan leeyahay dalka waxaa yani wax weyn dadka waxaa dhaqa oo kaliya mas-uuliyaddu ma dhaqday, dadka waxaa dhaqa cadaaladda. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa cadaaladda inaad insha allahu tacaala dalka iyo dadkaba aad maaragtay ku xukuntaan. Hambalyada taa ku xigta waxaan u dirayaa guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka 7 xubnood iyo qiimaha iyo sharafta leh oo runtii bilad sharaf istaahila. Iyagana waxaan leeyahay qolada Komishanka Doorashooyinka, Ilaahay subxaana wa taala ha idin barakeeyo hawshii quruxda badnayd ee sharafta lahayd ee qabateenna. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa taala abaalkeeda idin siiyo. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.